gudoomiyaha degmada Haaji Saalax ayaa dhul ku yaala degmadaasi ku wareejiyay qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda degmada Haaji Saalax oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Macalin. Waxaana munaasabadii dhulka lagu siinayay qurba joogtani goobjoog ahaa maamulka degmada Haaji Saalax, Salaadiin, Cuqaal, Odayaal iyo sidoo kale dadweyne kale. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Haaji Saalax, Cali Muuse Faarax, oo ka warbixiyay dhulkani uu ku wareejiyay qurba joogta. mar labaad waxaan maqayaa qurba jooga degmada Haaji Saalax oo Cabdiraxmaan Macalin na hogaaminayo halkan maanta loogu yimi oo raaxmad Haaji Saalaxa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayna degmadana wax xoogle ka qabtay. marka qurba jooga iyaga maanta halkan nala jooga horta waa 7 qof. 7 qof waxaan sheegaynaa ADB 4 barood cala qof. sudaankayga uu ku xiga Cabdiraxmaan Ufo, Mustafa Xiis, gudoomiyaha Xasan Xuseen iyo maamulaha iyagaba Maxamed Xandulle. anaana intaa ku daray waan wada shaqaynaa. aad baan cabdi aadan xajaal ugu mahadnaqayaa qurba jooga degmada Haaji Saalax. waxaan ku codsanaynaa in ay soo maalgasheen degmadooda oo si degmooyinka si dadka kale u maalgasheen Haaji Saalax. way waxbay tareen oo iskuulada way hagaajiyeen dhismihii maadina haray dhismihii geesta kale. waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Suldaan Bulbul, Cabdiraxmaan Macalin, Amran iyo qaar ka mid a qurba joogta dhulkani lagu wareejiyey iyagoo una mahadnaqay maamulka degmada Haaji Saalax. waanan ku faraxsanay, waanan ku hambalyeynayaa gudoomiye Cali Muuse iyo maamulkiisaba habsamida muuqata iyo wacdaraha ka dhacay cidina uma soo hilowdeen maanta. haddii aanu waxyaabahan indhahayaga markhaatiga ka yihiin intaasoo jeeran isaga soo noqday isbeddelka Haaji Saalax ka dhacay waxa weeye mid looga markhaati furayo waa mid ku mudan yahay. anoo hablaha qurba joog afkooda ku hadlay waxaan leeyahay hablaheenniyow dee habluun baa meel walba maanta ka kacee usoo kaca dhulkiina soo dhista. maanta waxaan taaganahay degmada Haaji Saalax, aad baan u faraxsanahay. intii degmada Haaji Saalaxna waan salaamaya, inkastoo dhul layga sii waxaan ahay qofkii ugu horreeya u dhisaaya. waxaan anigu halkan mahadnaq gaar ah oo ballaadhan, hambalyo ballaadhan aan uga soo gudbinayaa gudoomiyaha degmada Haaji Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka, labadan soo nin oo ku suntan shaqo wanaag, howlqabad fara badan. waxaanan aada uga sii mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee quruxda badan ee ay noo sameeyeen annagoo ah wafdigdii qurba joogtii degmada Haaji Saalax u dhalatay. maanta dareenka iyagu lama soo koobi karo sida nimankaasi noo soo dhoweeyeen oo ay noo qabteen, yacni waa gayru xad. waxaan u baaqaynaa qurba joogtii u dhalatay waddanka degmada Haaji Saalax, khaasatan hablihii qurba joogtaha, waxaanu leenahay dhulka intaan dhulka laydinka dhammaysanin, dhulkii kaalaya soo camirta, wax ka soo qabsada, aan wada dadaallo. waxaa i muuqataa degmadu inay ku socoto heer gobol. waxaa kaloo nuga mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka iyo odayaasha guddida ah. aan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee ay noo sharfeen, ay noo qiimeeyeen, shalayna nagu soo dhoweeyeen, maantana ay dhulka nagu siinayaan, halkan dhulka ay ku siinayaan qurba joogoodii iyo odayaashoodii iyo qolqoljoogoodiiba. Doctor Issa Gini waxay tiri waxaa noqonaya qofka ugu horreeya dhisa, annaka ku labaa baan haya dhisaya haddii Ilaahay ilaahdo. marka aada u mahadsantihiin, sida ay sharaftan Allah idin sharfaa, mahadsantihiin. intaasi kadib maamulka degmada Haaji Saalax iyo qurba joogtani waxa ay kormeer ku tageen mashaariica kala duwan ay hirgelintiisa iska kaashadeen qurba joogta iyo maamulka degmadaasi. oo ay ka mid yihiin arkadii laga dhisayay degmada Haaji Saalax oo dhismaheedu ka socdo halkaasi iyo siirooga degmada laga hirgeliyey muddo ima ka horreysa 2 bilood hortood ayaa halkan waxa isugu yimiyey qurba jooga reer Haaji Saalax iyo qolqoljooga iyo aqoonyahanka iyo ganacsatayda, iyagoo halkan dhamma yimaadeen way dhagax dhigeen. maantana baasha weyn arna waa taas ka dhammayska tiran. wax ilaahay lagu mahadnaqaweeye, ilaahay baa suurtageliyey. waxaan ku faraxsanahay inaan joogno halkii aan ka bilownay mashaariic dhowr ah oo ugu horreysay arkadan wadata magaca awoweheen Haaji Saalax. sharaf ay noo tahay. ugu dambeyna gudoomiyaha Haaji Saalax ayaa shahaadooyin ku maamuusay xubno ka mid a qurba joogtani ku sugan degmada Haaji Saalax iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada booliiska ee degmadaasi. geesta kale Cabdiraxmaan Macalin iyo Doctor Gini ayaa hadiyaday abaalmarino kala duwan ku maamuusay maamulka degmada Haaji Saalax maamulayaasha dugsiyada. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Haaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daad Mareedha. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. tayo waa telesom.